بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو وحنا وناكسن دمان أغيرت هودي جلس عتيد الكيمبا نكسر دواذا برنامج جارة وأن كهل للدونو كوي لباتنك أكتوبر كعنكي للشيء محل لقى فائدي محاسة قصارى والله ما صار لي كلا لبعض ما أنت الصومالي هيستا كوي لباتنك أكتوبر كعنكي لشام مسؤول كا هذا برنامج سيكون جيا برنامج كأجل قبل دونتان هدو الله ود له وسامحوا قفل بأركتيس أيوكان دونا أيضا ضد بدر الصومالي أمسيين لبعض ما أنت جرتا إنه هرسات أتهاي كوي لباتنك أكتوبر كعنكي لشيء أو توري دستوركي دلك أما دلك الصومالي عضيين ولجوشية وعبرنامج كأجل قبل دونا وريس سري داير عبد الله على سوق قراءة wax badan koog in xaaladda dalka ka jirta waxa sidoo kale barnaamijka igala qayb gali doona dad dhibaato ay ka soo gaartay ama lagu dhibaateeyay kacaankii waqtigaas dhashay 22 Oktoobar oo xoogaal u ah Tooreysa Madiina Qorweyne munaasabad gabeere Dr. Abdullahi Maxamed Ali Jamaal Nuur iyo rag kale aduu Allah wad la saamaxo idinkana jaaniskiina idin siinaya waxaan ka hadlaynaa kacaanka ma la dhihi karaa dhibaatada maanta jirta waxa u sabab ah كعانكي كوي لباتنكي أكتوبر دشي وهذا اللي جوجا فرتني سديت سنة كعانكاس أي أصابها أو إن ما أنت صومالي ده يسأمنوا ويسا صومالي ده يكلا تختو أو كعانك وحدود ضن يكون حقلنا ين إن قبيلة الصومالي القاركود جارهان كو وين إن الحقيري أو نقول كود اللي جوي مثلا نقول كود حقوق اللي جودود سي هذا عربا سان كان لنا إذن وقت كتب جلسان هذا الله ود له وسامحه رأيين ومهم مركور وعن سوق بنايا وعن سود وينيا داهر عبد الله على سو ووريه سوماليات ان دوري 20 سنه قراءها ان حالده سومالينا si weyn ula socda in kacaanka iyo wuxuu biyay iyo wuxuu haleeyeen oo ka Allah wad la usaamaxo daahir ayaan soo gelinaya kadib waxaan soo gelinayaa aqoonyahano kale iyo dad xoogaal u ah kacaankaas iyo wuxuu biyay idinkana waa ka qayb galeysaan daahiran u baaqaya daahir ala sow waan u baaqaya oo aan siinaya duu Allah wad la usaamaxo kadib ayaa idinka idin siinaya oo aad ka qayb gali doontaan kacaanka iyo wuxuu tooradaas jirtay barigaas oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo waxyaalaysay waxaana jira heeso badan oo kacaanka loo qaaday iyo propaganda waxa sidoo kale maanta muuqata dawladdan jirta inay dadka qaar ay u haystaan in kacaankii Maxamed Siyaad Barre dib u soo noqday oo waliya kamid ah Cabdi Xildhibaan kamid ah waan ka hadli doonaa ay group kale oo u haysta hadda in kacaankii 22 Oktoobar inay soo noqotay oo aysan ogeyn badalka in dastuur iyo sharci iyo dastuur dadka ay ku heshiyeen uu jiro aysan jirin kacaan military oo dhashay dadka qaar maanta oo haysta madaxweynaha jooga Farmaajo in uu yahay Maxamed Siyaad Barre dib u soo noqdo propaganda iyo dacaayad wada marka arimaas ayaan eegaynaa haduu Allah awood la wadmo waxaan siinayaa marka hore daayir cali soo ayaan invitation siinayaa idinkana waa idin soo meel walba joogtaan habeen wanaagsan in Allah fadlan saaxiibadiina la xaqiiqda ka sheegna taariikhda jirtay daayir Abdullahi cali soo habeen wanaagsan وإن سلام الدمان وحنا الله هاي أفوينية فقش أكتوبر يا أديك على هاي. ظاهر كعانك كوي لباتنك أكتوبر سكول هذا سومالي على كل جا إن كعان ونكسر وها كوي لباتنك أكتوبر إن فرت سومالي قال قرأي إن واحد بدن لقبطي إن ودوي لقيسي إن توبي لقى جولستي دقال كيس من زمن لقالي كوي لباتنك أكتوبر حكى أمسن تاي كعانك ده شيء. كوي لباتنك أكتوبر وحوها كعانك ده شيء كعانك دبدع ومد الصومالي أيوها. dadku waxay yiraahdaan Siyaad Barre ayaa af Soomaali keenay af Soomaali Siyaad Barre ma keenin dad qubara ah isaga ma aqoon sida loo qoro af Soomaaliga Maxamed Siyaad Barre nin af Soomaaliga yaqaan sida loo qoray dhigaalkeedana ma ahayn nin aqoonta u saaxiibana ma ahayn wuxuu ahaa nin military oo sida wax loo dilo kaliya yaqaan Maxamed Siyaad Barre wadooyinka Maxamed Siyaad Barre nooma dhisin China noo dhisay iyo Ruushka dekada arkiisa Ruushka iyo China noo dhisay tiyaatarka arkiisa mataqaanay Stadio Course China noo dhisay waxa weeye Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa kaliya nin macangaga oo wax galkii Soomaaliyeed dhameeyay oo dadkii iyo dhalankii Soomaaliyeed dagaal aan loo baahnayn Itoobiya geliyay oo ku dhameeyay kubi ka soo harnad laayay wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre nin u gogol xaare qabyaaladda wuxuu ahaa nin xuquuqdii ay lahaayeen dadkeena siinayay dadkiisa oo qura oo qabiil ahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin generaalada Soomaaliyeed cagta saaray korneelada Soomaaliyeed cagta saaray kubi isaga gabdhihiisa qabay iyo kubi gabdhaha ka qabay ka dhiga generaalo been awoora ka dhigayo ahaa ninkii iyadoo dalka Soomaaliya dimuqraadiyadda Afrika laga aqoon ay taqaano oo aad Cabdullahi Ismaal soo doortay oo si xor u wareejiyay oo Cabdulshiic Cali Sharmaarka la soo doortay isaga ka shaqeeyay in la dilo oo la toogto madaxweynihii dalka ee Cabdulshiic Cali Sharmaarka Ilaahu naxariistee oo laas aan lagu toogto kadibna isaga qabtay markuu dalka military ku qabsadana rag la qabtay military nimadii dalka ama gacanta siiyay oo kamid ah Allahu naxariistee Janaal Salaad Gabayre kadiyay
isagaa tiirka geeyo dilay baarlamaankii dalka ka jiray isagaa ka jiray waxaan jiri ka soo qaaday isagaa ku guul dareystay macangagnimo iyo aqoon darro iyo jaahilnimo darteed maxamed siyaad barre in 21 sannadood dalka aan laga qabanin wax doorasho ah 21 sano weyn waa ninkii dhiga laba sanduuq oo ay ku qoran tahay iyo maya maxamed siyaad barre waa ninkii maxamed siyaad barre ku dhawaaqay sinaanta ragga iyo dumarka oo suuratu nisaa inaad noo akhrisano oo yiraahdo barre waa ninkii waxa xun oo dhan falay maxamed siyaad barre waa cashuurtii ay awooyaasheen laga qaaday ninkii nagu dhameeyay weeye waa ninkii taangiyo u soo diray gobolada dhexe ee ku dhameeyay waa ninkii gobolada waqooyi dhameeyay waa ninkii majarteen iyo SDF ragii abuuray iyo gobolada bari dhameeyay weeye ee ku dhameeyay ma taqaanaayay si waxba noqon waa raggii saraakiisha marka maxamed siyaad barre qofkaas weeye daahir aan ka dhaxgalo daahir hadii inta waa kullu kacaanka awooyaashii dhameeyay weeye waa kuwii carruurteeda dhameeyay walaalahay dhameeyay weeye waa kuwaan u dhammaanay waa ninkii noo horseeda dagaal sukeeyay inaan galno oo inagoo Soomaaliya oo isjecel oo hal meel u soconno 100 meel u kala socono sabab weeye daahir laakiin dad badan waxay leeyihiin kacaanka 21 Oktoobar wax badan buu qabtay maxamed siyaad barre dalka wax buu taray haddii maxamed siyaad barre sidaas uu xumaa maxamed siyaad barre dad badan uu laayay reerka uu ka dhasho Mariixaan oo kaliya wax uu ka dhigayay gabdhaha gabdhihiisa ragga qabay oo Cabdiraxmaan Gulwado uu kamid yahay Axmed Suleymaan Dafle uu kamid yahay General Morgan uu kamid yahay oo gabdhihiisa qabay generaalada ragga ugu sareeyay ciidanka uu ka dhigay wasiirka difaaca maxay Soomaalida ay la aamusnaayeen oo ay waayeen oo Soomaalida kacdoon ay u sameeyeen waayeen Soomaalidu waxa la shaqo alwaajib Soomaalidu waa kuwa hadda dhahaya farmaajo golofska shay qaarkood leeyihiin wax buu qabtay iyo taabid war qofka shaqada loo diray hadduu qabto ma aha macnaheedu inuu wax qabto shaqada isaga doorto qofkan hogaamiyaha noqday isaga doortay maxamed siyaad barre shaqo ma qaban maxamed siyaad barre wada nooma dhisin maxamed siyaad barre dekad nooma dhisin maxamed siyaad barre tiyaatar lagu ciyaar nooma dhisin maxamed siyaad barre kaliya canshuurtu naga qaadaya dal qaranaha leedahay aawa lacagti 21 sano dalkan wixii canshuur soo galay wixii dhaqaale soo galay xaguu geli maxamed siyaad barre wuxuu geliyay dadkiisa uu siiyay kaliya waxa weeye anaga geedo hoostoodan ku gaajasnay kuwa ilmihiisa ay dhalay qoyskiisa iyo reerkiisa reer dalana guriga ku jireen wada bukeefi ah waxay wateen laangruusaliyo waxaad arkaysaa nin garbaharre ka yimid iyo abudwa oo aan aqoon lahayn ayaa korneel loo xiraayay markaas wuxuu sa aqoonay xerada ciidanka gurudasha iyo wasaaradda gaashaandhigga uu sa aqoonay waa kan la qaadayo laangruusal gado buuxiisa mood gab inaad ku tahay geeska Afrika waa tan ay qaayad saada cali dhammaan reer waqooyi aaway maxaa odayadii ka dhiribsay ya waa kan dadkii caalanka keenay Cabdullaahi Ciise Maxamuud kamid yahay intuu ilaa alxumo ugu dhintay halkuu dagaalka Ridland iska go'aansaday iska yimid Talyaaniga waa kana dadkii ay saa ku soo wada baxeen dalka burbur buu waday wiilka 17 jirka 14 jirka waa kan maxamed siyaad barre inta qafaalay dagaal afku guriyo ama Itoobiya ku shubay ama isaaq hal dhameeyay oo gobolada waqooyi ku shubay waa kana ma jeerteen kooda wax galka ka dilay waa kana habargidid iyo mataqaana qabiilada Soomaaliyeed qofka ugu liita ka soo qaata dhaqankaas dhaqankii hadda uu sameeyay farmaajo weey marka maxamed siyaad barre wuxuu ahaa nin mataqaana lagu xasad doono mataqaana xasuuq 21 Oktoobarna waxay ahayd maalmihii cadaalad darrada maalmihii xasuuqa maalmihii xanuunka ummadda Soomaaliyeed maalmihii qabyaaladda mataqaana la yiri hebel maxaa loo xiray askari kufuu ku qoslay askari kufay ayuu ku qoslay marka waxa lagu sheekay caruurta waxaan leeyahay dhageysanina dalkaani dad baaba baray ninka 21 sano dalkan haystay ee laba sanduuq saag dhigay ee ku kala qoray ha iyo maya ayaa dalkan calxuun baday kaasi waxa lagu xasanayaa waxgaradkii uu naga dilay ka waxa lagu xasanayaa hooyinkii uu dhibaateeyay ka waxa lagu xasanayaa waxa uu nabaday oo ay ugu weyntaa qabyaalad daahir gartay marka la fiiriyo taariikhda Soomaalida oo kale iskuulada waxa lagu dhigo maxaa ugu wacan in reer gaar ah taariikhdooda sare loo qaado oo taariikhdooda la buunbuuniyo qabiilada kale ee Soomaalidana taariikhdooda la aaso aan qof aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo maanta qabiiladaas ka dhashay uusan ku qornayn manhajka Soomaalida ama uu yar yahay hadduu ku qoran yahay maxaa ugu wacan arintaas waxa weeye siyaasiyiinta mashacabka ma siyaasiyiinta maxamed siyaad barre siyaasiyiinta oo ka dhashay hal nin oo dimuqraadiyad ku caana qabiilka oo ka dhasho markii dusha laga maro hal nin oo ku caana ma jiro dimuqraadiyad
oo soo mara Soomaaliya oo dimuqraadi ah qof wax dilo uma arkay qof kursi ku dhigan waxa weeye gobonimada arkaysid waxa doonay oo ka soo qaaday qaramada midoobay Cabdullaahi Ciise Maxamuud marka loo tiriyo magac lixaad isugu nimaada Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo xogeeyaha ururka gobonimidoonka ee SYL buu ahaa waxa aabahay iyo Cabdullaahi Ciise magaca lixaad isugu yimaadaan waxa weeye marka loo artiriyan ka hadlaya Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaare Soomaali noqday waxa lagu yiri da'da yar Cabdullaahi Ciise 40 sano ka yaraba tartami karo Cabdullaahi Ciise waa ka leexay kursigii wuxuu wiri kursigii waa ka aadaacada u tartamay aadaacada madaxweyne noqday aadaacada waqtigiisa dhamaad waxa leeyahay tartan gal si dimuqraadi waa nin hawiya aadaacada wuxuu ula tartamay Cabdishiic Ali Sharmaarke iyadoo loo yaal lacagta la bixinayo musuqmaasuq dhacay ayaa la yiri waa laga guuleystay wuu aqbalay waxa kursigii fariistay Cabdishiic Ali Sharmaarke Cabdirashiid wuxuu isdahay bal qabiilkeen hawiyaha iyo dadkan kale oo xaq soo gabar hawiyana wuu qabay Cabdishiic Ali Sharmaarke markaas waxa dhacday waxa la ninkan wuxuu shaqeeyaa waa nin hawiyaha oo u nugul asoo laas ana ka qodbaynayo ayaa la taagtay nin daalada majeerteen oo ah reer boqortooyo ah halkaas lagu dilay waxa dalka qabsaday Maxamed Siyaad Barre 22 sano ayuu xabad waday 22 sano ayuu ka wax kala dilayay 22 sano ayuu isagoo dalka Soomaaliya iyadoo horumarkii dimuqraadiyadda ay maraysa loogaa ayuu dib u dhac ku riday oo dhibaato iyo colaad aan loo baahnayn ka riday xay ku duulay hebel dila kii ka soo laabtay dagaalka hal la dilo wax ma wuxuu gaarsiiyay meeshii ugu xumayd Morgan iyo ina dafle iyo Cabdiraxmaan Guulwade iyo kuwa gabdhihiisa qaba kooda dhiga jeneraalo kuwa gabdhaha ka qabay ma taqaanaa reer hebelka ma taqaanaa wixii ayuu ka wada dhiga ma taqaanaa jeneraalo wax dhaqankiisaas oo ahaa Siyaad Barre kadib waxa weeye doorashadii ugu weyneed Cabdiqaasim waa ninka arta ka soo qaaday nin hawiyaha ahaa markuu xilkii ka dhamaado waqtigiisa iyadoo la qashashaaday oo la dhibaateeyay oo cadow meel kasta loo dhigay kursiga si dimuqraadi ah Cabdiqaasim wareejiyay Cabdullaahi suu ku wareejiyay Cabdullaahi nin daarado ahaa markuu yimid xamar 7,000 oo qof oo dilay maalmihii ugu horeeyay 7,000 oo qof ayuu naga dilay waa ka dimuqraadiyadda xoog iyo intaas oo looga dhibataa looga saaray dalka Shariif Sheekh Axmed yimid dalku waxbuu ka qabtay wuxuu howlgeliyay waa ogeydeen doorasho qaban qaabiyay Xasan Maxamuud ka guuleystay si xorho kursiga ugu baneeyay Xasan waxa la tartamay intaas oo mataqaana waxiga nin daarooda oo la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Maxamed Siyaad Barre adeer u yahay oo beenta iyo dacaayada Siyaad Barre kala siman ayuu iyo faanka ayaa meeshii yimid ninkii Maxamed Siyaad Barre adeer ku ahaa ayaa la yiri to been loo sheegay hawiyo waa iska la suqeeyay laab xaaran waa daacad waxay yiraahdeen Farmaajo dooraheena Farmaajo la isugu tagay Farmaajo codkii la siiyay waad aragteen waxa dalka ka dhacaya waad aragteen in nin mataqaan Soomaaliya oo haliyay Soomaaliyada oo leeyahay qalbi dhagax mataqaana gacanta lagu dhigay ee uu cadowga Itoobiya u dhiibay taariikhdu waxa ka dhicin weeyay marka wax kasta oo xun nimanka siyaasiyiinta ee beesha daarad u dhashay ayay ku astaysan yihiin waad aragtaa kuwa maanta ninka jigjiga jooga ee dadka ku xasuuqaya ee mataqaana xabsi jeel ogaadeen sameeyay waa Cabdi Ilay inkastoo dadka Ilay Cabdi Ilay hooyadii umba abe iskuule isoo ma ogaadeen la leeyahay haddana isaga ilaa hadda uu reer Cabdullah u dhaqanaa waxa foosha xunfalaya ee dadkiisa laynaya waa Cabdi Ilay waa nin daarooda marka waxa weeye iyagu umba magac xumo iyo liidnimo u tahay qadiyad xumo iyagu umba u tahay rag siyaasiyiinta shacabku dad wanaagsan weey shacabka qabiilka daaroodka liyaado dad wanaagsan weey laakiin siyaasi kama dhalan siyaasiga laga rabaa shalay meeshuu fadhiyo fiiri meel mataqaan laga guuray ayuu shalay cali qali fadhiyay oo nimankii isaaqato hoostay ayuu tuugayo shalay nabi oo dadku seexanay waa ninkii liir qaatoo madaxweyne ka tahay oo dhibaatooda caleemaha qoyo xeel waa ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday sida uu bay ku dambeynaya kulligoodba dabca xumada wacaliita ay caan ku yihiin daayir Maxamed Siyaad Barre ayado Qur'aan uu inkiray oo suuratu Nisaa ku jirta dadku u sacabtumayeen dada si wadana loo laayay oo gobolada waqooyi ka soo jeeda diyaaradaha lagu duqeeyay kuwa kala jasiiro xeebta jasiiro lagu dilay dastuurkii Soomaaliya ay u codeysay ayuu kacaankii laalay oo eriyay dadkan reer Muqdisho ma waxay u sacabtumaan cidii madaxa ka garaacda sida al-shabaab oo kale oo ogtahay dadka u laayaan ay u baabiyaan dadka reer Muqdisho lama hadli karaan sida Maxamed Siyaad Barre oo kale lama hadli karin maxaa marka dadka reer Muqdisho ka qaldan ma ay ka isku awood sheegta dadka waxa weeye Siyaad Barre ku yiri dameerkiina mataqaana markuu magaalada maraya dabadaha looga xiray dambiil soo ugu xaarin magaalada uu lahaa
marka anigu waxaan dadka waxa weeye rag doqomaha naga dhashay anagu waxaan ku xunnahay doqomada naga dhashay ma fahamtay meesha dictatorada koos ka dhashaan anaga doqomaha naga dhashay doqomaduna waxa weeye صح waa jireen weligood way ag taagnaayeen maxamed siyaad bale ag taagnaayeen waxa weeye ma yuusuf garaada cadow kaa celinayo ma cabdiraxmaan idriis waa cadow kaa celinayo ma ducaala cadow kaa celinayo farmaajo kuwaasoo naga qaat ma taabida cadow kaa celinayo waxaasoo miidhanoo qashin ma cabdiraxmaan dheer kale leeyahay rawqud ee shabaabka ah ee magaciisu yahay xasan nuux la yidhahda xasan nuux jaamac ee maqaayadda ka shaqay jiray madiina maxaa la yidhahdaa shaqaal dayfullah dayfullah maqaayadda ka shaqay jiray oo xasan nuux xasan la yidhahdo xilli baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa cabdiraxmaan dheere inuu nin reer qudub yahay ku fadhiyaa cabdiraxmaan dheere magaca cabdiraxmaan dheere ku fadhiyaa waana xasan nuux waana darawalka aadan ceerow weligii shabaabka maaragtay dareysada ay wataa tuutaha cabdiraxmaan dheera u geeyey mar walba saas ma ogtaa waa la socdaa oge haddana farmaajo dadku u dilaa si wanaagsan hadda isaga iyo fahad yaasiin iyo kan agaasimaha laga dhiga sakriye reer dalna maryaxaan sakriye ismaaciil xersi waa nimanka qaraxaan soo qaban qaabiya hadda ka dhac soo wallahi rubbe ku sheegay nimanka arrintaa ka shaqeeyay si wanaagsan waa ninka meel kasta axmed madoob cid kasta ninka furaha u ah weeye argixisada ugu qatarsan weeye cabdiraxmaan dheere budgetka uu isticmaalayo 50 milyan way dhan tahay lacagta isticmaalo meel kasta uu furaa wakiyaa ingiriis marka daan barnaamij gaar ah ka sameynaa waxaa loo baahan yahay inay seeftu qaado si wanaagsan daan dheere iyo barnaamij gaar ah ka sameynaa daahir marka dad badan oo soo gelinaya munasalaad gabeere iyo madiina qorweyne dad usoo jooga gacaankii kacaanka dadka inta badan gaar ahaan jiilka anigoo kale ah aniga hadda ka hor dhowr sano ka hor waxaa aaminsanaa kacaanka inuu wax fiican ahaa markii waalidiinta ay kaaga sheekeeyeen lagu yidhaahdo dowladda saan bay aad jirtay dowladda waxaan bay qabatay waxaan okay kacaanka rididtiisa maxaa laga dhaxlo faa'iidada daahir kacaanka waxaa weeye waxaan ka dhaxalnay rididtiisii xorriyad ayaan ka dhaxalnay wayna kaa maanta ayna adduunyada joogno waynu kaa maanta dadkeennu mataqaanaa ay xorriyad haystaan inagu xorriyad ma haysan ninba inta la dilay inta salaad gabaylo la dilo ayaa gabadhiisa iyo xaaskiisa la dhahay kaalay imaado meesha aabihii lagu dilaa ka sacbiya jaal maxamed faarax aydiid ayaa inta islaantiisa asdi iyo ilmihii mataqaanaa inta laga xiro ayaa iyadan lahay kaala ubaxa gacanka ka tirsanta ka heesa ilmaha ka heesaan waxa gumaysigaan ka baxna qashinka xuraanaa maanta aan islayna annaga isdilno colaad kasta ha dhacdo laakiin waa kaa ganacsigu maxamed siyaad barre oo joogo miyaa hormuud telecom ka dhisnaa lahayd muqdisho maxamed siyaad barre oo joogo miyaa salaam bank ku samaysnaa lahaa محمد سياد بروجو مية هوتيل جسيد السنة محمد سياد برور مية سفاري يا سحافي يا ناصحب لوط الله هالله هذا حكى غدر قلت لكن محا أقول عن إن قناع سوي إنه بيشوي كسر جيدا صومالي قلت جالس إنها وياوي أوكي حل قالوا قلت أجي سنة لي عبد حوش مصنع محمد سياد بري أنت تسكور فيري دول دما waxaa jira dhulka warsamo indoo lagu leeyahay xagu warsamo indoo dhulka ku yaala degmada Hurwaa iyo Yakshi ee suuqa xoolaha saad looga baxo oo dhan waxa lagu leeyahay dhulka geedo qorow iyo dhulka xaafada geedo qorow dham xaafada oo leeyahay dhulka masax maxamed siyaad bare iyo dhulka warsamo indoole iyo dhulka degmada Hurwaa waxa soo kala dhigaysanay October arxan daray ahayd ورسمين دول ضد دول دليران كسين أنا واحد أوجا إنه إسكاشتة هيستي ورسمين دول مريحان وروحاس واحد قشيس الرصتو واحد متكحوش 4 تير كاكلي وضعها واحد ضد كان فيري والله بالله طلع مجدا حتى دارات كلا عقل بدن مجرتين صاحبني وحوغا يقنا وركوبان ما aragtay hada kan xoosh 4 xul heerkiisa abudu waa waxay u kala fadhiyaan taqaana wagardha iyo eldeer iyo reer xuseen siyaad iyo reer dalal ay u kala fadhiyaan ragooda isma gudbaan dumarka isu gudbo wallahi ninka abudu waa sida ay ka tahay miya Soomaali laga suuyaa ninka gabdhiisu ka dhileystaan hoteeladu laga sugmaayay inuu qaran Soomaali u qabto waa inuu noqdo horta marka hore heerkiisa soo xaliya ninka أنا waxaan aaminsanahay in horta marka hore guri fiican uu yahay ilmahaygu nolol fiican horta ay haystaan tarbiyaysan yihiin kadib qoyskayga familkayga reerkayga u gudbo sida ina u wado waxa Soomaalnimo wax kama qaban kara anigoo hoosta ka liita ninkii abud waa u kala fadhiyaan jifooyinkiisa maryaxan reer u fadhiyaan
aysan biyaha isu doonin wiilka reer dalka ay kan walaashii dhashay uu dilaya wagdhaca muxuu aqliyu leeyahay dadkan waxaan ka hadlayno midda kale maryaxaanku niman koolaasan dalka xukumaya ahaayeen dowlad lahay hal maamul wax ka yihiin isha halkaana jubbaland kismaayo waxay u bartuugeen axmedow halkaa kale axmed ducaali geele xaafiyay bartuugeen iyagu wax qabsamayaan waxay soo yaqaan dadka sida loo caayo weliba ma aha maryaxaan iskuma jiro waa nimanka leeyahay waxa ugu dhibka badan ee ummadda dhibaatay waa nimanka reer dalka la yiraahdo way dadka meelaha ka caacaya maryaxaan kale waa dadka xarfaanaho askar sheekaysanayso reer magaala ma fahamtay waxna haddii xabad qabac bum tiradana waa isii daynayaan waa yaacayaan xadkii xawaaraha anigu ragga garbaariya kamid ahaa wallaahi billahi talla wad yaay hada aragtay nimankaas wax u dhashay nimankan kale laga yaabaa daahir laba su'aalaan ku weydiinaya daahir maxamed saad bar marka la bixiyey kadib maxaa diiday dadka inay tashtaan oo jabhadii ay tashtaan oo dowladdu dhisto dowlad xoog leh waa ku dhex jireen ayagu baa ku dhex jireen dadku tashama kana hawiyu dad jaahilin mug hawiyu ina abshir haabaan iyo balaaya ku dhex jirto waa la kala qaybiyey maalin boqol loo soo dhiibayay waa kan nimankan reer kale le mursaday la yiri madfac dhinaca idinka dalka wax ka noqonaya marna habarkiisa u tuura marna abgaalka xagoo u tuura marka waa la kala shaqaysanay waa lagu dhex jiray hawiyuhuna ma fahmin hawiyuhu dambeed waa iska laafay waa kuwa farmaaji geeya tahay kuwa wax ka dhigaysanay garta laakiin daahir mursado kale lama dhihi karo dadka qaar waxay leeyihiin dadka ugu badan ee farmaajo taageeraya habar gidir ahaayeen ما هبر قدري بعين بفرماجة واحد قبلها بتصدق بورنا ولا وضبطي فارديسة هبر قدري أنا كمدها تذكر حوالنا هنا وسكر الله بحالنا ما تقانا أكو هنا فرماجة والمحل قرع وكاسي ورضو فارم الظاهرة عبد الملك ويقولي أبو أنت استبد نقول هنا كل أنت والله قرر استبد بنقول يسوي الكيسي كان قدها كجرا الله كاديكو وعبد الملك ولا يجري هو حبين يسوي قبر رجع بنيه هاي هناك ayaa wiilkiisa soo garaa albaabka markaasuu ku yiri sootan balasayn maxaa dhacay iyo furstiri odaxino istubida gudaha ku jira soo saaraya sug odayo la kuriyaa wax ku yiri si ku tiri waa wiil yar istubida odayo habeenkii meesha ku jabay wiilka dhaxan dishay ayaa meel isaga hor yimid markaasuu wiilku yiri aba xagta saacada asoo ku yiri aba meeshan ka iska dhaafo hadaa istubid noqonaysid laba gooraba kan gudaha ku jira Allah ka dhigo markii hawiye waxaan leeyahay laba gooraba hadaa xool noqonaysid baahina kuwa kursiga fadhiya noqda wixii kale iska diida daahir kuwa ka tirsan dadka soo jeeda beesha mursadeed markaan arinta qadiyada su'aal ka baxsan 22 Oktoobar aan ku weydiiyo dad badan oo beesha mursadeed ka tirsan waxay qabaan aragtida ah in berigii hore mursadeed laga taageero badnaa farmaajo taageeristiisa oo reerka ka dhalatay habar gidir aad ay u taageerayeen rawasaarnimada ay rabeen oo rawasaarnimada markay waayeen kadib farmaajo ay kor yimaadeen taa ka war habar gidir dalkan Mareykan ay ka saartay iyo hubantu la socday habar gidir dalkan maxamed siyaad bari ka saartay habar gidir dalkan waxay ka saartay Itoobiya ka saartay iyo Cabdullaahi Yuusuf ma fahamtay habar gidir dalkan al-shabaab bay ka saartay kuwa ka dagaalamaya shabeelooyin waa iyaga kuwa jubbooyin xureey waa iyaga kuwa mataqaana maanta dhulkaas xureey waa habar gidir haddii wasaar leedahay waa mataqaana habar gidir xaq ay u leedahay tan kalena waxa weeye habar gidir ka soo biljidka gaalkacyo ayay degtaa gaalkacyo ka soo bil waqti gaalkacyo إلا حدوث متقنا برامج كجرا كسو عاملو اوكي دايريو قال كعي كسو بالله إلا كسماي دغنتahay لا كسماي كبلو إلا الله سبحانه فقشن جوي halkaas taagan Soomaaliland xudud ku leeyahay habar gidir email waxay degaan mataqaana qabri dahar degaan iyo qorraxi habar gidir inay soo saar qaatay maxaa u diiday okay داير انا كودي على شباب marka u nimaana داير waa uradka hawiye laakiin waa inuu داير قبيل باتا wax badan ay sheeg al shabaab iyo arameeda ku og ay adoo Soomaaliya joogan wax ka qorayay barnaamijka 22 Oktoobar halka ka sii waday al shabaab inuu wax ka weydiiyo hawiyaha marka la eego waxa la yiraahdo dadka ugu badan al shabaab ku jira waa hawiye markii si loo fiiriyo qabiilada qaar oo hawiyaha ah intan wax la soo dilay ka soo bilaab janaal maxamed cabdi oo beesha abgal u dhashay oo asoo misaajid ka soo baxay la dilay ayadoo ii sheeg al shabaab iyo muqaawamo iyo maxkamada aysan jirin la dilay ilaa waxa ku keentaa qaraxii ka dhacay he marka ku keentid qabiilada qaar dadna lagama dilo beesha hadda aan ka hadlayno oo aniga wax xumaan uma qabo laakiin sax taariikhda marka la fiiriyo waxa laga dilaa la yiraahdaa Allah u naxariisto Cabduqaadir Yaxye oo CRD haystay iyo Faarax Garam
habargidir marka la eego ama abgaal la eego ama shiiqaal la eego ama qabiiladan kale ee koonfurta degan la eego dad badanaa laga dilay maxaa arrintaas ugu wacana isleedahay yow ama ku shaarun martaa shabaab habargidir cayra haddana qof noogama jirta tirada ma waxaan nahay 2% shabaab haddii maqasho waxa ku jira waa rixan weyn shabaab haddii maqasho waxa ku jira waa dir shabaab haddii maqasho waxa ku jira waa murus wax kale isku daa waxa soo raacay dusbila weeyo xoolaha diblaha ku jira wixii kale waa ka baxay nin kasta uu arkay habargidir abgaal kulu kuma badnayn kulu ku dukado kii la qarxinay wax yar kamid ah waxa way shabaab bacad shabaab ma jirto shabaab waxa way program weyn oo ay ku xiran yihiin waa dad mashruuc qaata waxay diinka og yihiin male waxa way waa ku mataqaana wama la yaxkum ma ansallahu falaaga faasiqur falaaga kafir falaaga badalimin sadexaas u qaybsamaan marka shabaab waxa way maanta wax laama jiraan waxa way shabaab waa ka madaxtooyadu jooga waa markii la yiraahdo mataqaana Sakariya Ismaaciil Xirsi weeye waa Muqtaar Roobo Cali halkaas ay madax ka yihiin qofka qaraxaas Soomaaliya nimankaas ka dambeeyay qofka aaminsan ninkii dhamaa oo taliyaha amniyaadka al-shabaab ah Sakariya Ismaaciil Xirsi iyo ninka amiir ku-xigeenka Muqtaar Roobo Cali hal qof oo isqarxisay hilma karaan qofka aaminsan waa jaahil sabab ayaa la jirtay Sakariya meesha loo keensaday Sakariya keensaday sabab ayaa loo taqaano oo soo حسن روح جوجو واحد اللي في سهل ودي مركب فهد ياسين حاج داهر جوجو واحد جوجو ديك اللي حس على قيادات ogtahay in UN ka guddi loo magacaabaray oo la shaabku maal geliya marka waxa joogta naagti farmaajo oo caldeero adeerka suna uu yahay sayni macalin marka niyo waxaan laga sheekeynay arrimo waaweyn waay shabaabna waa la og yahay shabaab maanta gaar ahay dilay wala sababta meesha xudunta habargidir ahayd ay ula beegsadeen qaraxa oo 286 qof oo kamid ah habargidir noqdeen 286 qof oo kamid ah dhintay habargidir noqdeen qoyska ugu yar 7 qof ka dhimatay habargidir maalintii waa maalintii mataqaana afweyne iyo mataqaana faqash October ay adiga lahayd weeye arxan la'aan iyo erir nacayb October ay adiga lahayd weeye waa ayaamihii murugada madooba saasan shacabku leeyahay dadku waxay ku leeyihiin dubnaasa laga dhigto oo qofka saas ah Allah wax qari mayna adar anu la fuuyin talweyna ka dhalna wax ma qarino dadka xuno niicda wax qariyo oo meelaha kala laab inta waxay tahay dalkan cadow waa haysto cadowga haystana waa kii October in laga xoreeyo u baahan yahay waa mar kale iyo dalka in la xoreeyo aad iyo ma santahay daahir Cabdulla Cali Sow wariye Soomaaliyeed oo qoraa ah wax badan ka og kacaanka qaabka u shaqeyn jiray hadduu Allah u dilay udmo daawadayaasha waxaan siinayaa Janis oo igala qayb galayaan aragtidooda ku aadan qofka aragtidiisa xur ayuu yahay laakiin waxaan qadka soo gelinayaa hadduu Allah u dilay uu saamaxo munasalaad gabeere oo aabaheed uu ka tirsanaa shantii golaha sare ee kacaanka si xaq darana Maxamed Siyaad Barre uu ku dilay 21ka October waxa dad badan ay aaminsan yihiin in kacaanku uu ahaa kacaan dulmiya halka dadka kale oo qaar Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin oo qaarkoodna qabyaalad ay wado ay aaminsan yihiin kacaanka inuu wax fiican ahaa marka hadduu Allah u dilay udmo idinkana Janis ayaa idin siinaya dadka aaminsan in kacaanka wax fiican uu qabtay muno habeen wanaagsan muno 21 October waaye sida la socotid kacaankii October 21ka sidee u aragtaa maxaa laga dhaxlaa aaminsan tahay 21 October horta waxaan u tacsiyeynaa dadkii Soomaaliyeed oo naga dhintay bishaan 21 October waxay noo noqotay maalin madow bishaan oo dhan noo tahay si wanaagsan waxaan taasi tiiraaniya calool xumo ah oo hina oo ciila oo cilal weyn ah aanu diraa ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada ku baabaaday hooyooyin ku baabaaday aabbayaasha ku baabaaday Soomaalida masaakiinta ahaa oo la baabashay oo sida xaq darrada ah loo xasuuqay wixii xasuuqan Ilaahay waxaan ka baryeynaa rabbiya wax samayn kara oo ila bini aadan annaga nahay inta aan galabsanana ma garanayne ummadaas masaakiinta waxay galabsadeen ma garanaayeen in Ilaahay naga dul qaadan horta Ilaahay ka baryaaya si wanaagsan
ayagana waxaan u dirayaa samri iimaan inuu ilaahay dadkooda ka siiyo annaga keligood kama dhimana kulligeenay naga wada dhinteen soomaali oo dhan ay ka wada dhinteen markaan usoo laabto 21 Oktoobar waxaa laga dhaxlay wax fiican lagama dhaxlin waxaan calool xumo ahayn waxaan isxagxagcisho ahayn waxaan ciil ahayn waxa maanta Soomaali taagan tahay ninkii isku diray oo Soomaali ulaha isugu dhiibay oo kristaanka ahaa oo diinta beeniyay dibka nagu dhacaya taas waay maalintuu taas sameeyay ayay dibka soo bilaabatay marka dawlad military ah dad faaninayana Soomaaliland ku arkay waayo dawlad military ah Masar arag waxaa aragtaa Saddam Hussein meeshuu ku dambeeyay waxaa hadastaa Anwar Gaddafi meeshuu ku dambeeyay Muammar al-Gaddafi dadka Soomaali badanaa waxay dhahaan Maxamed Siyaad Barre waxbuu qabtay Maxamed Siyaad Barre ma jirto inuu dadka ulaha isugu dhiibay moogeen maalintuu qabanay maalin barwaaqeeyay Allah u naxariisto Cabdirashiid Ali Sharmaarka la dilay Soomaaliya walaalu qabtay Soomaaliya isjecel u qabtay maalintuu ka tagayna Soomaali ula isugu dhiibay waa ninka diinta been waa ninka wadaadada xiray waa ninka wadaadada dilay markii wadaadada la weydiiyay kala culumta xataa ay ku dhici waayeen inay la hadlaan ay dhahaan qofka jaahilka ama juhalada ah markuu gaal yahay lalama hadlo ka xoog badaya diinta ku dhaysa ka aamus boos uu helaa wuxuu sameeyo waana heleen Soomaali waa kaasta marka gartay laakiin muno meel fog baa geenaysaa Maxamed Siyaad Barre ilaa gaalnimo taa ka waran waa gaal waaye diintii beeneeyay nin iyo naaga siman uu yiri ummadii gumaaday 22 sano military Soomaaliland waxaan garan waa inay jaahiliin yihiin ayaga dhanba iyo inay qabiil iyo calooshi uga buuxo qabiil ugu hiilinayaan war qabiil wax ma taraayo war walaalka laba mar u hiiliyaa yiri markuu qaldan yahay u hiilo qaladka ka celi markuu saxsan yahay u hiiliyo sax ku raac marka Soomaali diin wax kama yaqaanaan miya ma ogi wadaadadii iyo walaa kuwii kale caadiga ahaa walaa kuwii kale ilmaha yarka ah taariikh beena loo qoraa ma loo qoro taariikhda dawladii hore jiri jiray oo 1960 ilaa 60 Cabdirashiid uu ka dhintay jiray wanaageeda ma la sheeg marka Siyaad Barre waa ninka ku yiri aabba halaydo isi aabba yu aabbu yahay isaga Soomaali nin garnoo yiri aabba haydo heerkaas gumaysi gaartay dadka 22 sano buntu qaaradeedu ku xukumay buntu qaaradeedu wuxuuna u yimid dawlad nabad taas ku qabsaday military laakiin muno aabbaha Allah naxariisto salaad dawlad nabada u yimid maalintuu ka tagayna Soomaali isu wadato ayuu ka tagay historygiisana maanta hayna ilaa 14 bishaanayto ilaa ay Soomaali qumbul duniya balaayo lagu sii daay horasiimadii la sheegay laakiin muno Salaad Gabeere aabaha Salaad Gabeere Allah naxariisto wuxuu kamid aragii ugu sareeyay militariga ee afgambiga wax ka sameeyay muusan ka fikirin in dhibaatadan ay dhacayso in 22 sano Soomaaliya in qaabkan lagu hogaaminayo dhibaatadan ay dhacayso kadib dadka ay dagaalamayaan waxaan ay dhacayaan muusan ogeyn aabaha taas waxaan ka leeyahay aabahay inqalaabka umuusan samaynin in uu dawlad military ay sii haysato ama ay sii hogaamiso Salaad Gabeere inqalaab umuusan sameeyay Salaad Gabeere inqalaabka wuxuu sameeyay 2 sano oo ku meel gaar ah waa siday Siyaad Barre isaga hor yimaadeen 2 sano ku meel gaar ah inay dawladda intii waddanka laga xasilinayo ka bacdina dawladda lagu wareejiyo xornimadeedii iyo madaxweynayaashii xildhibaanadii iyo siday ahaan jirtay ma ogiye wuxuu ugu talagalay intaas ma ogi uguma talagalin inuu haayo 22 sano iyo 20 sano iyo 50 sano midna markuu soo hadal qaadana waa isagii la khaarijiyeyba marka fikradda qaladka dadka la siinaayo qalad Maxamedow qaladaad u fahansan tahay Salaad Gabeere uguma talagalin dilkii waddanka xaalkeeda laga dejiyay santa fiican la geynayo intaas inay military Allah naxariisto Allah naxariisto Cabdirashiid Ali Sharmaarke oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa waa la dilay waxaana waqtigaas taliyaha ciidamada ahaa Maxamed Siyaad Barre oo afgambiga dadkii hogaaminayay ku jiray ma la dhihi karaa Maxamed Siyaad Barre ayaa ka dambeeyay dilkii Cabdirashiid Ali Sharmaarke oo madaxweynaha waqtigaas
dambaabi karo taas ma ogi maxaa marka faa'iida oo laga dhaxlay oo kacaankii burburintiisii maxaa laga dhaxlay waa ii sheegi kartaa muno yaa dare wuxuu yidhi waxaan ka tegayaa dal ee kama tegaya dad waana suu sheegay siyaad bara gaal u ahaayaan ku yidhi excuse me do you understand what I mean siyaad bara dadka aabba dhahay ama u faystaynaya ani la yaabanahay dowlad military inay soomaali jaahiliin yihiin ama uu hadda dadka qabiilkiisa oo isku reerka ay yihiin u feesteynayo sawiradiisa soo saaranayo Soomaaliya waa qabiilka iyo diintana Soomaaliya waxay aaminsan yihiin qabiilka marka maxamed siyaad bare dadka ku reerka ah way bumbuuninayaan maanta oo kale oo 22 Oktoobar ah bumbuunina waxa xaraan cunayaasi way waxa bumbuuninaya ma ogi ku ayid xaraanta ma ogiye islaamka muslimka ma bumbuuninayaan maxamed siyaad bare wuxuu ahaa 22 sano ma xukumi karin hadduusan ahayn nin bahala oo gaala oo ku xukuma ifaan waa maxaa ninkii sheeg magaciisa ninka fircawn by the way fircawn waa maalintuu qabsadana waa looga cabdirashiid cali sharmaarka allah xariistu dhintay wanaagii Soomaali iyo jacaylka isku qabeen maalintuu ka tagay 90gina hadda waa looga sidii ku dambeysay Soomaali ilaa iyo maanta aan soo istaagno maalin aad u calool xun oon arkay dhalinyaro tiro badan wax baratay xasuuq Soomaali la xasuuq waana la sii xasuuqa hadday Soomaali qabiilka oo istakooda walaalka ah hadduu gardadanya isan gardaradiisa saar oo siyaad bare weliba aabasiyaad malaha aabba wuxuu ahaa wixii wicilla ah iyo waxaan la aqoon wixii aabada nin waxaa arkay soo qoray waxaa isagu la ahay 22 October laga gaaro waa la yaqaan kaas aabiisa xaraquutuna ahaa marka waxaa idin sheegay koox badan oo Allah jirtaan yiri oo maxamed siyaad bare uu soo koriyay Abdullahi Xasan wax laga sheego Abdullahi Xasan wax laga sheego eebi ay ma lahayn gaaladu la dagaalamay kan muslimku la dagaalamay ummadiisu la dagaalamay xaasidi ummadiisu ku ahaa ummadiisu gumaadkina maanta ku jirnaa wali waa ku jirnaa gumaadka munasalaad gabeer aad ma santahay qaybo kale oo bulshada ka tirsan ayaan soo qabanayaa idin kale oo idin soo gelinaya hadduu Allah awood leh uu saamaxo waxaan ka hadlaynaa maxaa faa'iido ah oo laga dhaxlay kacaankii 22 Oktoobar maxaa khasaaro oo khasaaraha oo laga dhaxlay marka dadka aaminsan in kacaankii faa'iido badan uu lahaa waa soo gelinaya inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin dadka maxamed siyaad bare taageeraya inay ku taageerayaan qabyaalad dad badan inkastoo ay aaminsan yihiin arrintaasi waxa hadduu Allah awood leh uu saamaxo aan soo gelinayaa dad badan oo ii sheeg taariikhda si fiican u yaqaan waxa muhiim ah taariikhda inaan laga been sheegin oo la sheego waxa jira iyo siday wax u tahay marka arrintaas ayaan hadduu Allah awood leh uu saamaxo aan jeexjeexina waxaan idinkana qofkii raba inaan soo qabto oo si sax ah raba inuu taariikhda aan kaga hadlo wuxuu dhihi karaa isoo wax waana waxayna hadduu Allah awood leh uu saamaxo si uu kaga hadlo taariikhda qofkan waxaa muhiim ah in qofka la yaqaan oo qofka ka hadlayo waxa qof la yaqaan uu yahay qofka hadduu isqariyo macno weyn ma samaynayso maxamed siyaad bare uu difaaco halow daras madiina habeen wanaagsan ha okay waa ha bis marka la ka dhiganayna adiga hadda barnaamijka ku jira live ugu jira insha Allah haye hada ma santahay Toros Medino qorweyne waa u daaratay barnaamij broortiiq oo la sameeyay joogta habeen dambe hadduu Allah awood leh uu idmo aan soo gelinayaa waxaan soo qabanayaa aqoonyahan kale oo Soomaaliyeed kadib waxaan soo gelinayaa Jamaal Nuur oo ah afayeenka dhalinyarada beesha Habargidir ama gudoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir oo xilligii kacaanka aqli lahaa sheegay hoos inuu joogo umaynaa waqtigaas waan soo gelinayaa hadduu Allah awood leh uu saamaxo Abdullahi Ali wallahi Jamaal wax ii soo qor Jamaal wax qoraal ii soo qor جمال نور قلي قرال إيسو قر جمال قرال إيسو قر ضد بنا إلهي كل مي عمر سومالوين عمر سومالوين أسوق لنا يا عمر سومالوين ويسوع إيسو قر إيسو قبو وقبل لا هي وقبل لا يقفك أركتريسة حرب وياهي إنه هالله إن جمال قرآن كاجا والله جمال وحميم أنا قرآن إيسو قرتي سلف كأن كاجا سوق ليو إن أوكي عمره قوي عبد الله وين أكسر
ادي مالنا كنت فيلا انا وين ايتا انا مالنيت عبد الله محل laga dhaxlay aqoon عبد الله علي محل laga dhaxlay kacaankii 22 October oo faa'iido ama faa'iido darro ah الأفضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. أن كعانك هذا ويديسيد نيو كعانك وحلا يطلع على دواتوين عاد وفربضن. سوون أحسن. وسوجي تبي. إلا يوم أنت أي دواتو تاجت. سوون أحسن. أن أنت واحد عرفت سومالي إني سامين هذا. سوون أحسن. wadankii hagaagi lahayd si wanaagsan oo burbur fara badan si wanaagsan la soo maray wili dadkii aaminaadii ay soo noqon lahayd ana waxa keenay 22 October 1969 wixii dhacay si wanaagsan maxaa dhacay bal Abdullahi Iirtaabo maxaa dhacay kacaankii oo dhibaato ah oo dadka qaar lagu sameeyay والله إني واحد عايز حق درو قبيلة إن حقوق الآن تكرفل إن بيباتو دان اسكو سوكوو كويلا تنكي أكتوبر كوني سجال بقول إلا حين سجال كي أنا جو حنوار كمالين مقدية بيباتو الصومالي ده حيسته إكسو بلابت وكرسوني ده يدونتي ما قبيلة قارة أمسنت هاي قبيلة قارة سيدها وياها درتا دقري من الفلاح إنه لقوا سيحاني دارات كنتي سكالة مركز لقى صوتك مريحانك اليوم الريحان كلية معان تكلفة البضان باجري أيه الدولة دي كونوا سيال بقول لحي سيال كي سميسي أيه وقبائلة حسوق ذي حق درسوا بسي وحول بسوا بسي كصوتك أنا جنينا ويانا تنويان كاجا الله يا موت أيه أفضل بوحو أركا نبى ما أنت تدوي ديسكول لا تنكي أكتوبر سيدو أركتا الحكومة مالين برواقة ومر ما شاء الله كالا عرقة وصومالي ودم بيسكت دوبنت وقتل ما أنت تاجن هدو حلقوليه صومالي ودم بيسكت دوبنت وورارو هل اللي قبيلة النجدة فتابع لوسة من جردتك واحد عادي دولدي كعانك مركي دلتي واحد اللي يري قبيلة اللي دوجا